maamul goboleedka Soomaaliyeedii Puntland waxay soo dhaweeyay dadaal iyo wadiibeysha caalamku oo ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xiran arrimaha doorashada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la isla gartay in Sabtida berri oo bishu ku beegan tahay 3 Abriil 2022 ay madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyadu isugu yimaadaan shir hordhac u noqda shirka wadatashiga arrimaha doorashada. Shirkan oo qabanqaabisay beesha caalamku ayaa ujeedkiisu yahay si madaxda Soomaaliyeed ay safkarad uga gaadhaan ajendaha shirka iyo sida ugu habboon uu qabsoomayo shirka wadatashigu. Maahan markuu ugu horreysay shir noocan oo kale la isugu yeedho madaxda Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka. Shirarkii hore ay yeesheen lagama soo saarin wax natiijo ah oo waxay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Ilwaad Yuusuf Deer, Televisionka Baddacas, Sargeysa. Ma ogtahay in ay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shaqsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.